بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هل كان ربنا السؤال صلى الله وجوابه ان شاء الله. والدمر روح ليهن المها قرانك لو دغى يخ بري اونلاين كم يا اوفي عن سمعالين دوسين الهرجيا في عن هو كان روح ليهن ملعبادي نظمادي وفريسان مركا dhowr qodob baan ka tilmaamayaa. Horta ugu horeyn waxa la dhahaa waxbarashada waxa ugu fiican waxa loo yaqaana one to one, inay heshid macalinkaas hoosada ka hor fadhiyo aad wax la qaysato ama online ku hel ama gaar ugu tag. Marka waqtiga la qaybsanayo oo waqtiga lagula wadaagayo ma sahlana, laakiin markii ay dhacdo in oo qofku kaligiis uu xelaa marba fiican, khaasatan hadda anaa dhibkan haysta waxay tahay karoona iyo balaayo iyo dul waarta waa qarinaya samax waa qasmi. Sidaa daraaddeed inaad ilmaha bas la soo raacido halkan keentid oo kasoo xartigsiso waxaa ka fiican inay guriga kugu joogaan safety ahaan iyo nasasho ahaanba. Saasaa safety u ah in lagu keeno oo uga seef badan intay balaayo iyo karoona kaleeto dad kasoo qaadi lahaayeen. Midda labaadna waxay tahay meesha ilmaha laisugu keenayo ayaa khatar badan keentay. Sidaa daraaddeed iskuulo fara badan online baa laga dhigay, jaamacado badan online baa laga dhigay, dugsiyo qur-aanka online baa laga dhigay. Taasaana u fiican waalidiin badankooda oo ay ka raysteen qababa ilmaha soo dheelmayeen. Haddaan u laabto waxbarashada ilmaha, iyo maxaa u fiican waxbarashada waa u tihiin waxaan tirari garanay macalimiin fara badan, midooba kombuyuter baa loo galay iyo makarafoon. Macalimiinta waxa ugu dhib badan inay sameeyaan online, waxa u fiican inay isu keenaan 20-30 ilmood oo ay 2 saacadood waxu meeriyaan, laakiin ilmaha waxa u fiican inay helaan wantuwa. Tusaale ku siinaya, waxaa laga yaabaa inaad madaraso ilma geysatid macalinku 20 ilmood hayo ama 15 ilmood hayo ama qaarkood 30 hayaan, saacadu 2 saac inay tahay. Mararka qaarkood waqtigoo yar daraaddiis ardada qaarkeed baa laabtaan ayuu macalinka arkinin, laakiin dad badan warkama hayaan meesha ciriiri ku ah, waqtigii baa yar, waxyaalada baa isloo saarsaaran. Macalimiinta hadda waxay taay muhelen marka inay ilmihii qaybiyaan, inay dhahaan xaafadaada joog, hooyada abaha ha ku arkaano inaad waxbaratid, inaad waxbaraynin intaa dhex leexan lahayd. Sidaa daraaddeed 15 daqiiqo uu yaraan helaan. أولا هو حلقة يا ودود معلن كأركون شن دقيقة حلو هلي كلمة هذا، لكن شن يترن دقيقة هلي يا أركود تام به هلي يا أركود لبعض تام به هلي سي أكل الظروف بدين هن هو أسبوع جلية هو دريت لين سنة يا هو 10 كم بحية هو فرع صحية قسم معها إنه تام هذا كل هلا، لكن معلن هو قسمي هاي إنه أرض يعني 10 كيسي ولا ما يسرع صو أرض على ما كتجي صو هم وقسين ما كتجي yaasha waa dhacay si in ka gaari waayo loo bini aadam time kan ku yiri ma utiin madaraso yiri ma kan ku hayn inta la yeegeen, laakiin dad waxa jira ayso u ficnayn saas. Waalidiinta qaarkood waxay jecelihiin ma laga soo hayo 2 saacadood, marka hooyada ma laga soo hayo dad uma jirto in guriga u dhaxfariyaan maanta. Mararka qaarna waa u garaba waalidka wallahi waa run stress bay ka qaadaysaa in waa ugu dhexdhexay meesha, marka in laga soo hayo iyo inay wax bartaan haddii la sabar dhigo inay waxbartaan baa kugu fiican in laga soo hayn laha. Sidaa daraaddeed hooyooyinka qaarkood way weydiiyaan gabadhu fulaysaan online joojinaysaan, waxay dhahaan maya ka yaabinida hadda koronu isa dhamaan baa laga yaabaa, ilahay naga dulqaada subxana watacaala. Laakiin korona iyo korona la-aanba aniga waxay ilmuhu ku haystaan macalimiinta maya ilmuhu waxay ku haystaan oo faa'iido badan aan ka helnay oo islaami study fara badan aan dhigi jiray aan time u helnay online. معلم يبغى وراك ده عشان ده خياب حياة هيا معلم ما هو صار يقول تايم ما بايستا مو جو آخر يقول تايم بايستا يقعد خمسة تايم يقول سياستا. لكن أول ما دعي كريم ما دعي كريم مرك أضطك أونلاين تهدي كرا وأنا فاهم يعني مرك قارك قارش من أونلاين قارش من مرك قارك ده بخذ وقت هو على تبرين هاي إنه بيخير يجين أنت هرت معلم تايم كيستي وساق هم ماي وأنت صار ضوء غيبين يا xilliyada timeka la haystaa utuma weekend iyo after school kaliya. Sidaa daraaddeed hooyada iyo abuu ha fariistaan ha arkaan ilmuhu wax iska bedelay, ha arkaan waxay dhiganayaan, casharkii ha uu soo celshaano. Macalimiintu shaqada ay hayaan way culus tahay, laakiin waxay ku kooban tahay inay maadaama is ardayga la jooginin
inay waxna ka saxaan waxna u meeriyaan laakiin inuu wixii soo diyaariyo bug soo qaato was macalinkii khayaan qaarkood waxa la sheegay anaga ugu dhacdayba inuu ingiliish qur-aanka hore hoos soo dhigtay hooyadii abbaha laga rabay arintaas inay daba galaan ogaadaan macalimiinta qaarkood fahmaya yaas way fahmi kartaa wax akhrinaya ardayda qalab ana ma iskriinkan akhri sidaa daraaddeed waa inay ka taxadaraan waalidiintu ardada chance la siiyey onlinekana uga faa'iideeyaan laakiin haday nooga dhigto arday waa qaadi jiray laba soo iga maqnaan jiray waa udub jiray madarasaan geyn jiray macaadiga maa la furaya traditionalka aan barannay aduunkii hadda way isbedelay sidaa daraaddeed onlinekaa ilmaha faa'iido badan onlinekaa kuu fiican onlinekaa kuu nasiino badan kuu safe badan oo si ilmaha guriga kuu joogaan xilligaad basa kula sii ordi lahayd afsoomaaliga bar dhaqankaaga bar dabeecadaada bar u sheekee ogowna haday dan kuu tahay inaad ogaatid ardagaaga behaviorkiisa iyo akhlaaqiisa iyo suu u dhaqmayo suu waxu baranayo ma macaliga khaldan mise asagaa khaldan imise sa dacwa lagu keeni jiray ha dacwada way yartahay adaaba joogtid oo arkaysaa indhahaa ku arda wax meesha kale waryacda ku haysaa ha saasaan ku wadaynaa saasaan noo faa'iido badan ilmahana u faa'iido badan ilaahay subxana taala cudurada naga dulqaado waan jeclaan lahayn in isu yimaadaan oo ciyaaraan oo sideedii hore ay noo ahaad hawsh laakiin cadaadis fara badan baa adduunka jira cudurada dhibaataan insha allah waa laga bixi doonaa ilmuhuna waxay u baahan yihiin fakar dheeraada oo badanaba ka yimaada macalimiinta iyo waalidiinta iskaashaday waxaan leeyahay wabilaahi tawfiiq